marka caawa waxaan ku soo noqday waxaan rabnaa bari inaan xafad suubino xafadaana waxaan ku bixinaynaa lacagta la siiyo ardayda dhigtaan iskuulada secondaryga iyo kuwa jaamacadda dhigtaan marka xafadaas bari waxay ka dhacaysaa magaalada Lugoyo waxaan kale oo u socdaa inaan soo furo iskuul secondary ah oo la dhaho Lugoyo secondary school oo aniga aan dhisay inta hadda mas'uul ka ahaa aan rabnaa iyadana inay ardayda iyo macallimiinta la keeno magaaladan iyo deegaankan ay ka faa'iidaystaan midda saddexaad waxaan rabnaa inaan dadweynaha kala hadalno isdiiwaangeliska xagga kuuraha waad ogtahay baaruudow waddankan shanta sanoo doorashada dhacda doorashada hadda waxay ku jiranta bisha sideedaad taariikh sideed ilaase waa in horta la isdiiwaangeliyo oo la qaataa codkii lumihii lahaa kuurii lumihii lahaa marka arrintaasna dadka inaan baraarujino waxaa kaloo intaa weheliyaa intan hadda aan xilka hayay waxaan isku dayay dadka deegaanka dhadhaabe inay helaan aqoonsiga kenya waxaan ku faraxsanahay dowladda weyn ajiibtay runtii anigoo hadda mucaarad haddana waxaan leeyahay dowladda kenya aad bay waxaan codsanay ay u qadarisay maanta waxaan ku faraxsanahay deegaanka dhadhaab dadka in loo gooyo aqoonsiga si fiican loogu gooyay waxaan kaloo ku faraxsanahay dadka faraha qaxootiga galay in dowladda ayna siisa fursad ee ayana oga baxaan marka waxaan rabaa dadweyne inaan la hadlo oon ay goostaan aqoonsigooda deegaankan ani aan hadda ka amudane waxaa la rabaa inaan gooyno 10,000 oo ruux oo cusuban oo kuura haystaa waad ogtahay siyaasadda kenya culayska hadday tahay deegaan sida hadda dhadhaab constituency iyo haddaana regaars ama rewajeer ama remandera culayskaanaga iyo qadarinta aan ka helino ama dowladda ama kuwa mucaaradka ah wuxuu ku xiran yahay cadada aan leenay marka deegaankan dadka marka hore maysan haysan sharci laakiin hadda waxaan aaminsanahay sharciga inay helaan waxaan rabnaa inay sharci qaataan inay qaataan aqoonsiga haddana ay goostaan kuurihii lagu ridi lahaa codka lagu rida qofkii ay rabaan ay ku soo dooran lahayn marka saddexdaa qodob ay muhiim waxaa kaloo intaa ku jirin deegaankan ayadana waxaan ka shiranaa mas-uuliyiinta meesha joogto xagga nabadgelyada khaasatan magaaladan waxaa laga sheegtay in marmarka qaarkood xabada ay la rido meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan waxaana laga sheegtay dowladda xaggeeda marka taasna waxaan rabnaa inaan kala hadalno mas-uuliyiinta joogaan meeshan oo ay macnaha dadka argagaxa ay ku rideen inay ka dhaafaan haa waa mahadsantahay runtii deegaankan Lugoyo oo matalo wixii aan kala kulmo galabta waa wax aada farxad weyn u leh sababta ay tahay soo dhaweynta la isiiyey iyo sida la iga hor imaaday waa si aan malayn karin runtii wayna ku mahadsan yahay runtii annagana waxaan qorsheyna mayna ahayn waa wax ayaga naftooda ay soo maageen marka aada baan u mahadnaqay dadkii soo baxay wayna ku mahadsanayn runtii dareenkoodan waxaan arkahay dareen oo kalsooni ku imaado oosan ahayn wax la suubiyo insha allah runtii baarudow waa markii u horreysay baasariga annaga aan bixinay safartii koowaad waxaan ka bixinay magaalada dhadhaab waxaan ka bixinay dhadhaab secondary school kii labaad waxaan ka bixinay deertu secondary school kii saddexaad waxaan ka bixinay kulan secondary school
كي أفراد أو هدا وحارنا إن أنا كبحنا اللواي وحن آد جعلا إسكون كاس فرن إن أنا إمامه أن كبحنا هذا لكن ما أنت بريها دال إسكون كنا الباب كان أفرنا باسر غير ما بحنا له وحن آد وفر حسن الدجان كان عرفت الدجان كان دقيته مع القوة هتا الجيران كأنا إسكون كاس ناس عن كده سنة إن أفائد بدل أكين دون مجالي من فهمتي صرت أذيب فربهم السؤال الأنجليكي معناها كيري كلام تعلمته ومش مجاله وحيكون اسمه تاع وحيالها سكول هذا يا كوليج كيف حاسب كذا مجاله إنه مجاله قديم وحيالها كلا أن دورده أنا أقول هذا حكوا جرا إني حد كلا فرة سؤال كلا فرة دورده سوماليا وجيران كنا سيد هذا مندرة أكلة عرفت بان أو سوماليا كيف معنا بسكول هذا معنا وحن فينا ما سكول كان دي لفرة dadka waa walaalahan inay ayaga naftooda ay nala qaybsadaan wixii kheyraad aniga aan haysan ayagana sidaas oo kale.